hay'adda shaqaalaha dowladda Soomaaliland ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday maalinta Sabtida ee soo socota ay dhammaanba fasax yihiin shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowladda. War qoraal oo ka soo baxay hay'adda shaqaalaha ayaa waxa lagu yiri guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu iyagoo tix raacaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobkiisa 43aad waxa uu ku wargelinayaa dhammaanba mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Sabtida oo ah maalinta shaqaalaha weynaha adduunka kuna beegan kowda bisha shanaad 2022ka gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu hambalyaan la soo koobi karin u diraya dhammaanba shaqaalaha dowladda xaasaskooda iyo caruurtooda munaasabadaha fasaxa maalinta shaqaalaha adduunka ee kowda may awgeed waxaanu rajaynayaa inaynu ku gaarno bishan bisheeda bashbash barwaaqo iyo baraare iyo ictiraaf aynu ka helno beesha caalamka hadduu Ebraali ka noqdo fiira gaara shaqada waxaa lagu soo noqonayaa 2 May maalinta axada warqadan ayaa waxaa ku saxeynaa gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe